guhadmin force wax dumiya ka dhigaya waxa kamida shabaabka waa wada hor fadhiina waa soo dhageysanayna imika waxa inaga maqan oo shabaab ka maqan ahdaaf waa weyn nolosha kamale shabaabku ma ba garanayo muxuu u nool yahay saaka waaga markuu soo kaco iyo bisha dambe markuu waagiga soo kaco iyo 2020 haduu noolaado 2020 haduu waagiga soo kaco waa isku mid uun ahdaaf male ahdaaf waa weyn male dhalinyaradu qofku haduu hadaf leeyahay weyn iyo tu yar baba uu dhaama qofka bila hadafka ah walidalika diraasadan u fiisada waa ajeeb waa diraasad la sameeyay waxay tiri televisionka daawashadiisa adduunka islaamka annagu waan kamid baanahay inkastoo diraasada inoo imade laakiin wadana inaga fiican bay u tagtay bangladesh baa laga sameeyay iyo pakistan sharqiga fog waxa laga sameeyay masar iyo khaliijka iyo waxa laga sameeyay turkiya diraasada maxay tiri muslimiinta dhalinyaradoodu televisionka waxay daawadaan 2 saac iyo bad ilaa 5 saac iyo bad maalintiiba 2 saacadood iyo bad televisionka hor fadhiyaan waa ka ugu yar ka ugu badan 5 saac iyo bad iyo televisionka hor fadhiya anigu waxaan arkay odayaal waaweyn oo barjaniyo televisionka halka uu yaalo furayay min 2 ilaa 11 habeenimo kuwaaba ka badan ma waa min 2 duhurnimo ilaa 11 halka wada way wada daawanayaan halkana maxaa la dhigay min 2 min 2 saacadood iyo bad ilaa iyo maxaa ku yiri 5 saacadood iyo bad bay daawadaan 2 saacadood iyo bad ka soo qaad ayaan bishii imisa noqonaysa 96 saacadood bay daawadaan bishii hadaan u bedelo maalin maxay noqonaysa waxa bisha noloshooda ka maqan 2 cisho iyo bad 2 cisho iyo bad bay daawadaan televisionku 24 saaco 24 saaco iyo 12 saacadood bay televisionka hor fadhiyeen daawanayeen shabaabkaas maxaa ka maqan ahdaaf waa weyn ba ka maqan su'aal baan isweydiinaa walaalayaal haq baan u leenahay inaan su'aal isweydiino waxay raadaan culimadu man la yasal fa huwa himar qofka aan su'aal isweydiin waa dameer ilaahayna quraanka muxuu ku yiri markuu culimadii reer bani israa'il ceebeenay ka mathal al himar yahmilu asfaran bud waa dameer xambaarsan kutub ma ogo cilmiga waxa uu ka dhigay su'aal baan isweydiinaa su'aashu waxay leedahay maxaan ahdaaf shabaabku maxay ahdaaf u dhigan waayeen limada allah nadac ahdaaf maxaan ahdaaf u dhigan wayne jawaabtu waxay leedahay saddex shay daraadeed nalaba bari sida ahdaafsa loo dhigto ahdaafsa loo dhigto iskuulka la iguma dhigin madrasada la iguma dhigin dugsiga quraanka la iguma sheegin ahdaafsa loo dhigto oo la iguma soo saarin waxa weeye la iguma barbaarin la iguma rabeyn idan ahdaafta maxaa inoogu laba bari laba waxa weeye noloshooda may arag qof ahdaaf dhiganaya oo xaqiijinaya noloshooda kamay arag saddex maxaa ugu wacan ahdaaf marka la dhiganayo objective weeye ujeeddo marka la dhiganayo waxaa ka muhiimsan in horta risaalad leedahay inaad message leedahay risaalad adduunka maxaa risaalad ku leedahay malee risaalad waa ajeeb walidalika waxay dhahdaan culimadu qofka risaalad leh waa qofka fikiray qofka fikirayna waxaa looga baahan yahay inuu istaraatiiji u fikiro haddii si istaraatiiji u fikiro maxaa dhalanaya waxaad isweydiin su'aasha ah maada uriid maxaan doonayaa war maxaan doonayaa imiga muhaadarada maxaa ka soo doontay inaan wax dhageysto cilmi inaan diin maqlo inaan noloshadu yara kacdo waxbaan soo doonay maada uriid kow wa kayfa yumkinuni an asila ma uriid waa su'aal kale waxa aan doonayo si aan u gaari anu waxaan rabaa inaan muslim noqdo haddaad tiraahdid muslimnimada layskama noqdo un maantaan ka hadal looma dhasha muslimnimada waa la noqdaa waa la bartaa cilmi baan doonayaa layskama heli karaysid un iimaan baan doonayaa ma heli karaysid un kullu dhalika wuxuu u baahan yahay inaan sidaas sameyno walaalayaal idan maxaa shabaab ka maqan maa oranay inay dhigtaan ahdaaf lix shabaabka maxaa ka dhigay quwad wax dumisa waxaa ka dhigay asxaabta xun eeg saaxiibada xunxun cilmi qofku ma noolaan kara keligii anigu ma noolaan karay keligii ma oran karayo gurigaan iska fadhini masaajidkaan imani shaqadeedaan tagi dadna lama noolaan karayo waa been weeye ma karayo waa inaan saaxiib yeesho qof baan la saaxiib yeesho cabdiraxmaan baan la saaxiib yeesho waa in aan saaxiibnimada waa inaad dooratid markuu qofku saaxiibnimo dooran waayo wuxuu noqonayaa meesha saaxiibada xun baa xumaynaya walidaalika waxaa la dhahdaa saaxiibada xun culimadu maxay dhahdaan albi alkhari bay dhahdeen waa enfironima kharaab ah waa qof ku nool deegaan dumay deegaanka dumay cudur baad ka qaaday shabaabku marka ay asxaab xun la socdaan maxaa dumay
فكريا مدوسية مركا وين ما تروحوا كليه مركا ورن والله بالله عاود يا ديارها ما لب ما تغنى هاي فكريا بوك دميلة يعني الله بوحد دوسية هاي نفسيا بس نفسيا جذوه كدوسية هاي وحولي هاي واروح ما قام كرنا ماشوا على قول انتهى هذا هنا وضد إلى وضد فيلك بوكليه والله وضد ساون نفسيا بوك دميلة يعني صدق سلوكيا بوك دوسية هاي وحولي هاي مارتي ور سيجاركو جاتكو هل كان بالي سيجمات هو خميس خميس بها خميس ما حاجة نتاع خميس ودوا مالته أربع عشر كمر خوب بلامو سورة الكهف بالآخرية أنا قصام برنات سبحان الله آخرية النبي قال قصة ليا صلى الله عليه وسلم خميس ما كسوق شو وجمع إلى سوق ليه محل السماء النبي قال سلي سال بديا وحاجرت ساعد قفك هلا إلهي وأقبل يدعو ديسا عصر كي بلامات خميسة عصر كجمعة دماتها إذن خميس تماها مارتي جدي كدافت وسنة كدافير هذين مركز بكلية جت لنا عقبال استعيا وذيك باب إن يرقبو تم ولا صدري قاس بس إذا كغاد ولا كبر يسوع لحظة مركز سلوكيا بالغ الدمينية وحالغ الدمينية علاقاتك رلاسيونك علاقات يا الله لا هذا أنا والله كي ما رتبيت بالغوري وري الله صاحبته ما عليك يا كيري يا الله صاحبته وحول أباه يبان الله صاحبها عيالك مركز صباح ما أباه ولا صاحبته فيش دم ما باته أباه ولا صاحبته وأروح ويكفر ده موديك وين بلا صاحبته وكذا بلا علاقة يا الله صاحب يا بولي ده كاري عيالك الله صاحب أنا قاعد كبرنا سسروا الله حدا سشميش الله صعدا صلود ما حب كبرنا إذن ماشى فساد كوكب عيا وبيئة خريبة إذن الصحبة فاسدة وبيئة خريبة وقدام بين ولا ليال شباب كم حد دمينيا شباب كم حد دمينيا وحد دمينيا عدم فهمهم للحياة نرش أي فانسرين بق نرش هو مفانسر معين فانسرين نرش هو حمود يعني عيارته نرش هو عيار ما نرش هو جهاد نرش هو ابتلاء وماشي لقوي تحام إلى محور سورة تبارك محور كير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم إلى هاي وحو أبو رجيري ينرل سوء نية تحامه نرش هو اتحان نرش عيار ماها نرش ماها ساعدنا وخمري العبي ساعدنا وانتمني ساعدنا وانقصلي ساعدنا وانهردي هدنا وانسوكعي روتين كون بان كجري ماها ونفتي بان دومي ليسا نرش هو ابتحان وحا لغوك يعني واسدا لابو نرش هو مرحلة واتاب ماها دمات آخرة جرتها كيف ايديسو صدح نرش هو ايقابنتهاي نرش هو همودي وحبير انا يربانا هاي وحا يظهر يا الله لحنا الصنع ودعوا بان وي مركا دمي ليسد مكرا ليسد وحالا يابا إنه حق هذا سعى قاري كجيرو إنه دمت إله إنه كوقرين بينه وينتان دعيك ريسا إذن دلي الشباب دلي نرشوا ويقاب أصلا بوا ويقاب انتعي حتى اللحظة تضباطا محبا كمالي نرشوا قصيرة هكوبا بين عيارة سيقود انتعي نرشوا قاربا وسينا دير تعي والله وحبضا باري لا نرشوا قاربا وحيستا إن أي تهي إن أي تهي معان لغو راح يسني وابين وي نرشوا مزرعة وبر إيا محام بير آخرا بيرنا رسولكم محوري صلى الله عليه وسلم الدنيا مزرعة الآخرة الدونك وبرتي آخرة الدونك وبرتي آخرة وحام بيرنا إيان آخرة قوسرنا إذن محانو باهن هاي إنا نرش فهنو ما دام أيضا يردو نرش فهمي وين ويدومين إيان دي نرشي وحيوقات إنا عيارتهاي وحيوقات إنا كفتنتهاي وحيوقات إنا فرصة وحيدة تيزي قالدو والوجوديون رجل هذا جان بول سارتر انو شيكين قالدو انو ورميد ادن وار نولش وا مخاي وا فرصه وحيده وا فرصه قراتين هيسنو حق غارسين دي لا ليست هذه الحياه فرصتنا هذه الحياه مكابده وحنا لو كاني ان لا اتحام ولا ليال اذا ما حان اورني ولا ليال اسبابتا ان غدغيسا ان ان دونو وا تدبا وان كسو خيلنا بس حب حب بان سر وحفظنا اون او غرنا كو وحان اورني وحا مقن دب وناكسن قويس با اي نغمقان وحان اورن اي لبو وحا اي نغمقان اريتا لباد او شبابك اي كمقان تربيت إلا برباريا سي وناكسن صدح وحان اورن اي بيئة مقان داتكا سود ويسا او مساحات با كمقان افر وحان اورن اي قدوة اي نغمقان ان قد ينو شن وحان اورن اي صحبة اي نغمقان صحبة ومحي صاحب صاحب وناكسن صاحب حنبا لا يشي وقدم بينا نرش او انفان سليم بان اورن اي وجزاكم الله خيرا انت كلنا ولالك ما نقبح شيخا والله تعالى اعلى واعلم واحكم وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه اجمعين ايوه علمي سري يقونتي سنة يحنون جسنا الله بركة ايوه anaka ku wax ku qaata allah naga yelo adan soo khulaaseyno gudahan oo qismeer waxayno sheekh wuxuu leeyahay shababku nolosha dunyaan waxay dunyaan awla naftooda dunyaan
marka labaad diintooda dumiyaan marka saddexaadna amalkiyo rajadii faamiga uu ka qabayo iyo waddanka uu ka qabayba dumiyaan ku raayiga maayo hadalka markaa insha Allah duu leeyahay waxaan nitaabinayaa Sheikh Abdulrahman Barkhad Good oo qaybta labaad ee mowduuca aan ka hadli doonaa ay ku xisaabsan dhalinyarnimadu marxaladda dhalinyarnimadu sidee baa xud dhistaa فليتفضل مشكورا الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين شبابكو وأود وحرستاء وحنا لقول لسكرو وقيمت لما ذي كلمة دينا وحنا قيبنا نالبون كلمة دي دا دارين مايو مركو هوري لبدا شين تانا كهدل وحنا لانا هاي waxaan maalmahan isku mashquulin inaan shababka ka hadalo khudbadii maanta Sheikh Bashir Basdaahid xalayto magaalada meelo kamid ah laga hadlay marka waxa jirta waxaan oran karo mihwariyat al-hadith aan shabab shabab kiba mihwar ruuxu u yahay in isaga laga hadlo mihwar kulamadii culimada iyo muslimiinta isku yimaanayeen aya shababki wuxuu yahay bartilmaameed buu yahay shababki baa laga hadlaya hadalkii shabaab buu ka dhamaan laayay waayadan ee sababku waxa weeye khatar ba jirto shababki wuxuu ku jiraa halis waayo dadka wax kale ogi waxay yiraahdaan ash-shababu nisfu al-mujtama' wa kullu ash-shababu nisfu al-hadir wa kullu al-mustaqbal waxay yiraahdaan shababku hadda haadirka waqtigan la joogo waa nisbe ka yihiin oo waa qayb noloshan hadda joogta shabaabku qayb ka yihiin nus wa kullu al mustaqbal waxa ilaada shabaabku laakiin waa mustaqbalka dhamaanti hadda boqolkiiba boqol dhismaha wadamadooda iyo ummadooda way ka qayb gali karaan laakiin boqolkiiba boqol ma bislo nudji fara badan baa maqan murismo badan bisel fara badan baa maqan laakiin mustaqbalka dhamaanti ayaga iska leh الشباب نصف الحاضر وكل المستقبل ما دام سيدايين waxay noqdeen mixwarkii sheekadeena sheekadeenu meeshii ay ku wareegaysay noqdeen waayo waxay noqdeen mixwar al-a'da waxay noqdeen cadawgu shaqada maanta uu qabtay inta badan wuxuu ka dhex qabtaa shababku ka dhex qabtaa ayu cadawgu maanta shababku isku mashquulinaya warkayga labaan u qaybinaya waxaan leenahay shabaabku waa quwwatu bina fil kam banoonayna cadadka marka laga hadliyo xooga shabaabku waxbay dhisi karaan laba waxaan leenahay waa quwwatu bina fil kayf tayada marka laga hadlo la kalite marka laga hadlana waxa wadan kara shabaabku waxbay dhisi karaan waxaan ku horeynaa quwwatu bina fil kam tirada marka laga hadlo muqaalka shabaabka muslimiintu waa imisa xoogoodu intuu leegyahay dadka kale ee kala diinta yihiin marka la isku qiyaaso tiradoodu waa imisa arrimaha marka laga hadlo shabaabku waxay noqon karaan quwwe noqon karaan quraanku ka hadlay arrimaha uu tilmaamay alquwwa aljasadiyya inay qiimo leedahay ilaahi subhanahu wa ta'ala suuratu alqasas nabiyullaahi muusa alayhi salaam markii uu ka cararay fir'aawn iyo masar gabadhii nabiyullaahi shucayb labadii gabdhood ee nabiyullaahi shucayb uu dhalay uu gargaaray hadal buu ilaahay noo soo raray istaajarahu inna khayra man istaajarta alqawiyyu alamin gabadhii aabeed waxay ku tiri aabo ninkani noo shaqaalaysi inna khayra man istaajarta alqawiyyu alamin alqawiyyu fil jismi walqawiyyu fil amana qofko jirkiisu xoog badan yahay amaanadiisu isku halayntiisu waa xoog badan tahay marka jirka qofku inuu xoog yeesho waa fil islaam shababku marka maanta waa xoog almu'min alqawiy khayr wa habbu ila allah min almu'min aldha'if wa fi kulli khayr sallallahu alayhi wa sallam nabigu wuxuu yiri mu'minka xoog badan ayaa ka khayr badan mu'minka tamarta daran ee taagta daran markaaba nabiga si aan khalad loo fahmin wuxuu yiri fi kulli khayr sallallahu alayhi wasallam labadoodaba khayri wanaag ba ku jiri alayhi afdalu salatu wa azka taslim muuminki xooga badnaa wuxuuna u dul qaadan karaynin suleepalon fiisik e materiel min naahiyat al madda wal quwwa marka laga hadlo wuxuuna u dul qaadan karaynin muuminki tamarta darra ama muuminadii tamarta darray
rag baan oo xadiiska inta badan rag